ciidamada militariga waa ciidamo ilaaliya xuduudaha kuwaas oo lagu tuhmayo xoog iyo awood badan oo ay dalkooda kaga difaacayaan cadawga. Hubka nuclearkana waa hub halis ah kaas oo goobtii lagu tuuro ama lagu dhufto ka baabi'inaya dadka iyo duunyada waddanka heestana ay adag tahay in lagu xadgudbo madaxbanaanidiisa iyo midnimadiisa. Laakiin ma ogtahay inuu jiro waddan aan lahayn hub nuclear ah, aan lahayn ciidamo military ah, sidoo kale nabad ah? Sidee macquul ku tahay waddan aan lahayn hub nuclear ah, sidoo kale aan lahayn ciidamo military ah, inuu noqdo mid nabad ah? Su'aashaas si aad jawaabteedu u hesho, muuqaalkan dhammayso, la wadaag asxaabtaada qaybta hoose ee commentigana aragtidaada nagula wadaag. Iceland waa waddanka aan lahayn hubka nuclearka, sidoo kale aan lahayn ciidamo militariga ah oo loogu talagalay xuduudaha, haddana ka mid ah waddamada nabadda ah. Nabadda waddankaas ka jirta awgeed, waalidiinta caruurtooda yaryar ayay bannaanka ugu tagaan, weliba ayagoo kaligood hurdaaya. Maxaa yeelay waalidiinta waxay kalsooni buuxda ku qabaan bulshada, waxayna ogyihiin inay ilaalinayaan badbaadada caruurtooda, caruurtana si istareexa ayay bannaanka ugu hurdaan. Qof kastoo ku nool Iceland wuxuu ka shaqeeyaa ilaalinta bilicda waddooyinka, amniga, iyo sidoo kale si gaara inuu ugu taxadiro naftiisa. Booliiskana ma isticmaalaan qoryo oo maba u baahna, maxaa yeelay dadka ma galaan dembiyo badan. Xitaa maxaabiista waxaa la siiyaa amaba ay helaan furaha qolalkooda amaba qolalka ay ku xiran yihiin ayay helaan furahooda, maxaa yeelay waxaa lagu kalsoon yahay inaysan wax qalad ah ku dhaqaaqin. Si kastaba ha ahaatee, Iceland waa waddan leh shabakad bulsho oo wanaagsan. 15 sano ee ugu dambeeyayna waxaa lagu qiyaasay inuu ka mid yahay waddamada ugu nabadda badan dunida.